wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliya Ahmed Muumin Said oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelreys ee magaalada Burma ayaa waxa uu baaq u diray hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale qurba joogta reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan horumarinta beeraha Soomaaliland. Wasiirka oo arrintaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu sheegay baaqaya dhammaan hay'adaha qaramada midoobay, hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha maxalliga ah iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla kaa garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn ruud in dadkoogu ay la soo baxaan cunno ku filan, taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socda dhinaca wax soo saarka. Si aad mid runtii ka wada dheeregsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay aynu marayno boqolkiiba labaatan ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Beeraleyda 120 ayaa roobka wax ka suga oo u badan wadamada Afrika. 80%-na waa webiyaal ama waa biyaha dhulka laga soo saaro inta badan. Sidaa darteed inagu waxaanu ka bidnahay dadka inta badan ku munaafacsada roobka. Marka waxaanu maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Soomaaliland mar labaad ama saddexaadba inaynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka oo dhibicda roobka ayna dhulka ku dhicin ee aynu ka faa'iidaysano sidii aynu wax ugu soo saari lahayn. Waxaad ogtihiin ood marka tihiin in sanadkii dhoweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka 3 mashruuc oo wajaala iyo beer iyo xaaxyo ood weynaa. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay umay wada suuragelin sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob ay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaad oo aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashiga dadka sababtoo ah xoolaha waa lafdhabarta aynu ku tiirsannahay. 56% xoolaha aynu ku tiirsannahay iyo beero. Marka sidaa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Soomaaliland dhinaca beeraha in dalka wax kala soo baxa. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweyd khudaarta dalka ka socda 77% inay khudaartii waddanka aan daboolnay, 37% kale ee sanadka inaanu daboolnaanu rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kara aan runaa waddan kasta oo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagu la soo baxo. Sidaa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Soomaaliland inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, magaalada Burma.